بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيباتي دمانتين، حياكم الله وبياكم. إن عافمات قفتانا إلهي كرجينا يا رحمن كعافمات كينا حيني سياديو انت حنوسن الى سبحانه وتعالى بدافع وغدق الله عافية انت لمتين الى ابن حريست انت كبحين سمر ايمان الى سبحانه وتعالى كسي انا ان الله نوغد ابن حريست انا ان وحيطا لمن انا وصعنا سما مرتي عنا حي مركو مرو لي بمحي هذا استدعي غير حسوستنا الى حي ان غدق ان شاء الله مركمان سبحانه ربا فيديو انا اني لو داقو ابايوين قار اي سوغاين ان او اي تحي يعني سيدا عروتو كلاتة وعات عات اه een sidii lagu ciirin kare aada la isoo weydiya horta caato maxaa la dhahaa haddii cunugaagi yahay alxamdulillaah dhah caato wax weyn maaha dhib maaha uu ka baxaa uu ka gudbayaa ma garateen caafimaadka muhiim ah dada ilmaxanuusan haystaan ilaahay ha u caafiyo marka adigu waxaa fiirisaa cunugaaga mar waliba waxaa la socotaa yacni lafihiisa iyo fitaminiskiisa taasaa muhiim jidan ah caatada waxba maa hadduu caato ku yahay lafihiisa adag yihiin oo dhiiggiis okay u yahay oo fitaminiskiisa iyo waxyaabaha jirkiisa u baahan yo dhan isku dheelitiran yihiin mushkila ma laha abaayo tartiibtaada marka ha iswaalin hooyooyinka qaar arkaa cunugeyga aniga maxaa la dhaa cuqdada igu dila ku dhahaya ah hada xaraam yacni inaa saa dhahdo marka alxamdulillaah dheh dada xataa awlaad aanan haysanin cayilna waxba ma aha cayil cudur waaye ya marka hooyo kasta iska rataa bebiyaha iska kuusquusan laakiin waxaa taas xataa il waaye marka cayil oo saa'id ah u cararina ilmiin xataa uma fiicno ilmahaaga caafimaadkiisa maxaahd ka taxadar waxyaabahan hadda aa isticmaaleyno oo hadda aa wadno fiican yacni cunugaaga jirkiisa hadda kaal cunugaaga gudicu ku noqonaa ma ku dhahaayo laakiin jirkiisa iyo lafihiisa maasha allah tabaaraka raxmaan quruxay noqonayaan fawaa'id badanna wuu ka helayaa ma garateen marka waa kaasaa gabdhaha qaar oo ayagana rabaan inay iscayiriyaan adinkana sidoo kaleeta ka faa'iideysta dadka qaara waxaa laga yaabaa inay dhahaan qof maaba rabi inuu cayiro yes gabdhaha qaara rabaan inay cayidaan oo dhaqaatiirtu ku dhahaan iscayiri ya iscayili yacni maxaa la dhahaa kor isku soo qaad miisaankaaga weydkaaga wax ku dar taana waxay tahay yacni wax lala yaabo ma aha wax jiro waaye gabdha qaar oo gabar waxaa arkaysaa oo qof weyn ayada dhan afartan iyo shan kiilo ama afartan iyo maxaa la dhahaa laba kiilo ah oo jir lafaheedii iyo yacni dhirirkeedii iyo miisaankaas aanay isku qalmin mar walibana dhirirkiina iyo lafihiina cabira waxa u qalmo inaan aa takhta isku day haddaa ka hoos marta iyo haddaa ka kor martaba labadaba jiro waaye ma garate marka inay balance isku ahaadaan waaye soo marka hala yaabina insha allah dadka qaarna cayilaya iraadina dadka qaarna caato ya dadka qaar halacaga waxay ku bixinayaan inay iscaateeyaan dadka qaar halacaga waxay ku bixinayaan inay iscayiliyaan adduunkan habsaaska bilcagsi waa wax kasto soo marka inta cayilka raadinaysan ilaah ha u fududeeyo iscaateenaysan ilaahay ha u fududeeyo ya oo ani a kamid a ka ahay yacni ani hadda waxaa waaya hilib weyn ima saarna laakiin waa is ilaaliya ilaal saa isku wadaa ma garata waxaan inay iga dhacaan mirabi waxna inay usoo darsamaan mirabi alxamdulilah meesha laga imaadana ilaaha alxamdulilah waxaasoo dhan ilaahay subxaana watacaala mahadoo dhan ay usugnaatay marka videogan wuxuu quseeyaa hooyooyinka mar waliba oo dhankaas kasoo cabanaya abaaya horta waxaa isku daydaa bebigaaga inaa la socoto gooryaan muu haystaa ilmaha hadduu gooryaan haysto wax waliba oo siiso waxay tahay yacni wax ma u taraayo ma ku qurxanaanaayo ilmahaaga gooryaankaas inaa kadishid isku day xildiidoo kaleete caruurta gooryaanka waa loogu dilaa urkeedana waa aragteen yaa wixii uraaya laakiin dawo ku jiraa dhib ma lahan marka xildiidana caruurtao dhan lama siin karaayo xadda ay leedahay videogaas waa kasoo hadalnay yacni da aa jirto da-daas wixii ka koreeya laysiin kartaa videogaas daawada fawaa'idka oo xildiida aa ka sheekeynaynay marka sidoo kale xulbada caruurta gooryaanka waa looga dilaa cajiib waaye hadda xidiida ka cabsanayso tan waa siin kartaa xulbada dhib malahan yacni marba hadduu hal sana soo gaaro xulbada okay waa siisan kartaa bebigaaga soo marka cuntada xataa xulbada way kugu furaysaa caruurta oo abataida siinaysaa ta kalena waxay tahay gooryaan hadduu jiro way ka dilaysaa isku daya biyaha xulbada inaa ugu karkarisaan biyaha caadigaa siinayso xulbada miramiraha ugu karkari tartiibtaada flas ugu shuba maalinta dhan biyahaasa ku cabo ciyaalka inaa biyo siisaan muhiim waaye sidoo kaleeta gabdhaha oo isoo weydiinayo ilma yaraa haystaa calooshiisa way adagtaa ilmaha yar inuu calooshiisa adkaado khalad waaye xabiibatii isku day in maxay ahayd caloosha u jilciso oo cuntooyinka
sida cagaarka oo kale spinajka bocorada isku darbaamiyaha ciyaalka khudaarta aada u bara khudaarta siiya ilmo waxaa arkaysaa 5 sano jiro ama 4 sano ama 3 sano jiro ee cuntada hadduu basal ku arka ama kaarood arka ama spinaj ama biinista waxaas dhan ka cararaayo cuntadii ka saaraayo wax qalleel luu rabaa taasna waxay tahay adi maada barin markuu yaraa ilmaha markuu yaryahay marba hadduu 1 sano soo gaaro maxaa la dhahaa 8 bil xataa kursigiisa ku xir cuntooyinka biinista u kari u jilci meesha u saar khudaarta bar ilmaha basasha iyo waxaa ka bixinina ma garateen si yacni hadhow cuntada uu kuugu barto markuu weynaado se ku dhihin ani kan mucuni kan mucuni ma fiicna ilmaha inaa bartaan isku daye marka calooshan cuntooyinkaas oo cagcagaaran sii way ku jilcinaysaa ciyaalka ukunta hala sii ukunta aada ugu fiican tahay biyo badan siiya yogurtkana aada ugu dagadaala sabaadigi maalin kasta isku day inaa sabaada aa siiso jiiska sidoo kaleeta siiya caruurta insha allah bocorka oo maxaa la dhahaa maalinlawad agshekeni oo dube ee dadka qaar u yaqaanaan soo marka bocorkaasna muhiim jiddan waa pumpkinka kan oo maxaa la dhahaa bocor guduud in soomaali la dhahaa umaleynaya pumpkinka yacni magacaasoo wada fahmaysaan caruurta aada ugu fiican yahay asna waa inii sheego gooryaanku u fiican yahay annagoo canjeelo ku dareenno waa soo sameeye waa idiin soo geliyay ka faa'iidaysta marka tartiibtaada haddaa canjeelada saa caruurta aa ugu darsato oo khudaar aa u sameyso aa ku siiso maalin cabs aa ku siisato maalin kili aa ku siiso maalin beer aa ku siiso maalin buuxaa ku siiso muhiim waaye laakiin canjeelo iyo shaah keliya ilma subax kasta la siiyo haddana la dhahaa inuu iyo cayilaa rabaa inuu qurxanaadiyo fitaminiskiisa inay hay noqdaan masoconayso abaay macaantoy soo marka ka fikir ilmahaaga caafimaadkiisa ciyaalkana biyo badan siiyo ciyaalkana u ogolaada inay dheelaan banaanka u saar qoraxda muhiim waaye caruurta qoraxda ha arkaana jirkooda ma garateen soo marka taa markaa taa kaga baxno cuntadana sidoo kale maalinba wax u kari maraq oo xulbada u samee maalin maxaa la dhahaa maraqyada muhiim waaye caana hadda xataa muhiim waaye caana geersii caana ari haddaa helayso dadka soomaaliya joogo sii caanaha lo-oda ka karkari markaa si fiican u karkarisa sii xulba ugu karkarin karta ayaga xataa yogadka sidoo kale soomaaliya maasha allah yogad hadda maxaan arkaa gabdha saaxiibo aanahay oo yacnii youtube-ka iska barana le iisoo sawiraya yogad waxaa haystiin bacaana geel laga sameeyey maasha allah tabaaraka raxmaan nasiibaa leedihiin caruurtiin uga faa'iideeya liinta sidoo kale ugu dadaala liindhanaanta oo kaleete haddaa oranjida aada heleen liindhanaanta aaday u fiican tahay fawaa'id badanna way haysataa haddaa inigaga soo hadlo waxaa umaleynayaa yaa inaa ku wada carartaan marka liindhanaanta u miira caruurta siiya sankorta ha kaga badinina malabaa ugu dari kartaa haddaa maxaa la dhahaa sankor aa iska bartana de wax yar ugu dara haba ka badininba marka caafimaadka caruurtiinana adinkaa u haayo waxaa siisale ka muuqanaya ilmahaaga maraqyadana aada ugu dadaala maanta maraq geel u samee lafaa kaga samayn kartaa khudrad adduuna ugu dari kartaa maxaa la dhahaa maraqa xulbada gabdhaqaaraa soo codsadeen waa soo gelinayaa u samee sii canjeelada ku siisan kartaa waxay ahaase cuntada wuxuu kaa cunaya yacni ilmahaaga ay cunayaan oo dhan u samee cuntadana bara taa markaa taa kaga baxo maanta videogeena marka wuxuu quseeyaa caruurta si caruurtaada lafahooda iyo jirkooda maasha allah qurux uga dhigi kartaa iyo dadka raba inay ayagana saasoo kaleeto jirkooda qurux badnaan ay u helaan oo la dhahay weyd isku dar waxaa haysanaa xulbo xulbo muhiim waaye haddaa cayib aa isku darayso inaad isticmaasho xulbaa haysanaa xulbada dadka urkay kaga cararaan yacni ilma kamasoo ureysa lakiin dadka waaweynaa sheegaayaa maadaama qofka waaweyn uu qofkan gaar u yahay uu jididaayo meelaha qaar taana urka waxaa keenaya jirkaaga wasaq ah soo wasaqda jirkaaga ku jirta lee la nadiifinayaa soo marka ilahay nimcooyinka u inasiiya ha ka cararina ha ku dambaabina marka xulbaa haysanaa waa malqaacadda yartaa maxay ahayd adimugeeda haystaa oo aada aanan u buuxin buskuda inta ku haystaa buskudka kan oo gurigaaga ku samaa kan buskud guri lagu sameeya waa ujeedaan kan guriga aa ku samaysata ee ogtahay ee wax kasta ugu darta haddaa haysto ugu dari kartaa haddii kalena buskudkan oo macruufka ee maxaa la dhahaa isheeg abuwalad meel kasta uu yaalaa kenya annaga waa noo buuxaa abuwaladkaasaa dhowr xabaa ugu dari kartaa soo gado marka caanahan iyo waxaan iskugu dadareysa ugu dar timiraa haysanaa timirta cajiib waaye caruurta bliis timirta siiya iyo caanaha isku siiya timirta lafta uga bixi saliid macsaro ugu dar oo nadiif ah cajiib waaye adi xataa laftirkaaga cun insha allah avokaadha haysanaa avokaadhadana ayadana cajiib waaye caruurta yaryar xataa babiga markaa cuntada u bilaabaysa xataa oo adi 6 bil uu ku jiro waa lagu ogolyahay intaa ujijibiso haddaa orange yar ama aa ugu darto waxaa ku dhahay maasha allah tabaaraka raxmaan waa wadnihiisa u fiican tahay ma garateen marka dadka qaaraa waxay uga cararaan maxaa la dhahaa yacni saliid xun inay haysato saliid xun ma haysato saliidda ay haysato saliid oo waxaa waaye jirkaaga oo muhiim u ah u fiican yahay ma garateen soo markaa avokaadha haystaa jeexa isticmaalayaa annaga kenya avokaadha waxaa maasha allah waxba ma ka joogto xaqiiqatan meela iska taataalaa
الحمد لله نعمك إلى إن سي محكاك فائدة سن هداد هل كرينين وكما رتا بيحي بابايا بدل كيس كودر سن كرتا بابايا وأسقنا أكتهي وإنا كسوها الله رجينا يا وحوات في عينها علاشة وكوج العناية وثاني شيء وحياتها هاي غوريان كانوا ولا دجال لما أنا جوا حي المين عنتذك حراي وحياتها هاي غوريان كواية غوريان كاس مركز كودة سد أو دير لهيد أفوكادا هاي سنة أنت نحكو هاي سنة لبحب أو بنانا أو موسى يا موسى هستا أنت نحكو هاي ستار بينا باترا هاي ستار لوسا هاي ستار حدا لوس سان إيه آذن هلي لوس كمير ميرها صوغ غضو إن حالة ده وادير كاك خادن سا وشيدن يسا مركز شيدتو أكو لح درسن يسا وهذا هي الكرين نواس كلا في كرتا سسينا أكو درسن كرتا سسين تنا إن شاء الله إذا حيا بضل ودرا يوسو قرين ينا جركين وفي عاني وكو قبو جنين سي راحة أكو درا يميسو إنت نمحاكو هستا عان عان ها استعمالا يسا مرو أن عان ها عادي جي لو دا استعمالا يا عان لو أفرش دا هي ليسو أدامنا نسيب بضان كركري ugu dar ciyaalka geelka sidoo kale waa isticmaal kartaa oo ku darsan kartaa ariga sidoo kale ma sha Allah aan ari yaaba heli karaayo ya marka waxaan la dhahaa ii sheegay alaabteenu isku soo shiidanayna marka isku soo shiidana aan isticmaaleena haddu ilaahay dhaw kana qaada ka qaadana cabirkana muhiim ma ahan ani hadda inta isticmaalaya adiga arurtaada intee ku xiran tahay iyo dadka u rabta intee ku xiran tahay ay ku xiran tahay yani intee la egihiin bay ku xiran tahay qiyaasta graaf aan isticmaal kartaa moosko waa badsan kartaa waa yareysan kartaa timirta waa badsan kartaa afakaadhadu waa badsan kartaa adeeg ku laabaneysa ma garateen cabirka soo marka isku soo shiidan insha Allah soo laabaneena waa soo shiidanay waxaan sameynayaa marka koobkaana u shubaya insha Allah tabaarak rahman waxaasa insha Allah tabaarak rahman waxaan ku iri يا قف ديدا من جران كير العباية نو اللي بكو كي سافر تلقى سارة يا مرك ما شاء الله تبارك الرحمن عبتان كان هذا وجهل دون تان المحل بها فوائد بدن وهي استفدت من بدن من رالس بدن لفه في عن يا مرك اللوس عيار كتارة وحيك وهي استان حساسية هذا الماء اللوس هي استان اللوس كوكو هي استان حساسية بريسة سقدر ودي حتى حوالي اللوس حساسية تلقى قاعد روا هذا ودي بدن تهاي مرك كإلال إن شاء الله هذا اسم كوهي سن وقدر على سيل لفها يقول استو مركا قاري بركة فرحة إلى سبحانه وتعالى إني يرجينا يا الله إني بركة فوق روح بدنيا وقصلا يا ما شاء الله يا شاء الله مركا الترتيب هذا قلبتي أصي سنكر تعبتين كان وأدقيها عيالك وعنتسي سي هكذا بسينين ما قرتين عيالك عنتسي سي عبتين رو خفيفة أصر إن شاء الله ولي ولي انت آدو قد ذلك مركا عنتظر عنتان كدب ناكدب عبتين أو بيع عادية عبتين ندعو العلص قلبه وكلات وقتي ذا عنت ذا العنين وقتي ذا سعرت آده اللي وجود ذا إن شاء الله خير بركة فرحة أسكو أبنها إلهي سبحانه وتعالى إن ما أنت نوح حسن الله إنه بركة أنت أنا حسن إلهي سبحانه وتعالى هسيو هن أبركة إنا حسوسا لنا من ودي بأسك دينا ذاكم ساكين تروح بأنا حسنين وجزاكم الله جنة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته في أمان الله.